guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ee kulmiye jaamac shabeel maanta waxaa hadlay xogeyaha guud ee xisbiga kulmiye xasan siciid oo sheegay inaanad ku hadli karin afka xisbigaasi arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa arrintaas nin iska hadlay weeye waa nin iska hadlay xasan xisbiga wuxuu igu yimaanoo guddoomiyaha golaha dhexeda ummadda iyo ilaahay ba inuu ogtahay ninka magaca xisbiga ku hadlay inuu aniga ahaa masaaku xasan leeyahay afka xisbiga kuma hadli karo xasan oo fahmaya ujeedadiisa laakiin xasan waxaan u sheegayaa hadday taada noqon lahayd muuse madaxweyne muu noqdeen waa adigii iilkiisa qodayay ee dilkiisa iyo shirkoolkiisa kasoo qayb gelayay anna waxaa lahaa ummadda ilaahay waa ogti saasaynu horta labadeenu kale lahay haysoronin markay tayadii noqotay ee uu muuse madaxweyne noqday muuse iska xigsiyay taasoo kuu doqonimi horta takale waxaan kuu sheegayaa anii madaxweyneha dhexdeeda nin mar shirqoolkiisa ka qayb galay oo dilkiisa ka qayb galay iyo mid wax matari toona ma soo geli karo anii madaxweyneha waxaa arrinteeda geli karo keliya nin la soo halgamay oo sidaydii u bareeray oo sidaydii la soo dhintay aniga iyo raggii reer sabatane la soo dhintay raggii reer sabatane la soo dhintay baa geli kara anii madaxweyne arrintayda laakiin adiga iyo waxmatariitoona iyo adoo ka qayb galay shirqoolkiisa midkiina ma dhex geli kara ee waxa ku leeyahay dib isaga fadhiisto waxay ummadda ilaahay og tahayna tay waa waa ku doqonimi inaad ku hadasha xisbiga waad igu timi waan ahaanaya anaa ah waan ahaan doonaa waa laga yaaba si aad shalaba nooga tagto libarino nooga tagto guddoomiye dhanka kale maalmihii guddoomiye waxaa soo baxay warar la xidhiidhay adigii iyo madaxweynaha in khilaaf idin ka dhexeeya arrintaa maxaa ka jira waxay dhahay khilaaf ka dhexeeya waxa weeye waxba codsiba ula tegin madaxweyne ku gacansayn horta wax ka jira ma jiraan taa waxaa ilaala wax ka jira ma jiraan qodobka labaadna waxaa guddidii baa laga reebay ti awar guddida miyaa lagu dhammaan lahaa taana waxa ilaala wax ka jira ma jiraan waxay sababta ka sheekeynayaan iyo waxay had ku hadlaya mid waxba kama jiraan xiismaan axmed ismaan star tv hargeysa.